in badan oo naga mid ah waxaa laga yaabaa in ay isweydiinayaan muxuu noqon karaa mowqifka ruushka uu ka qaadanayo xiisadan wejiga cusub leh ee kusoo korortay bariga dhexe ayadoo uu sii ballaaranayo baaxad ahaan dagaalka u dhexeeya xulafadeeda oo iiraan ah iyo israa'iil ama muxuu yahay go'aanka shiinaha oo iyagana sidoo kale saaxiib dhow la ah dowladda iiraan ma waxa ay la dagaali doonaan maraykanka iyo israa'iil oo dhinac ah mase iiraan keligeed ayay dagaalka ku fiirsan doonaan maraykanka laftigiisii dagaal toos ah ma u geli doonaa isaga oo ka wakiil ah israa'iil jawaabaha su-aalahaasi ka dhalanaya ayaanu ku faahfaahinaynaa warbixintan ee nala soco daaaa yukrain ka socda ayaa noqonaya baashaal iyo durbaan aroos loo garaacay marka loo eego waxa kasoo fool leh bariga dhexe dejinta qorshooyin dagaal isku duburidka ciidamo iyo udiyaargarowga dagaal ba-an ayaa ka socda gobolka bariga dhexe waa xaaladda ay tahay in aannu si dhow ula soconno waxa hadda gobolkan ka jira ayaa gebi ahaanba ka duwan wixii muddooyinkan ka socday dalka yukraine ruushka ayaa halkaasi isaga habsan lahaa haddii aysan ka soo gaari lahayn dowladaha ku jira isbahaysiga naato qaarkood laakiin halkan oo ah gobolka bariga dhexe ma jirto wax si fudud ku soo dhammaan karaa si kastana waa in lagu talagalaa halis aan qiyaas lahayn marka aanu usoo laabanno xaaladdan murugsan ee u dhexaysa labada dhinac ee iiraan iyo israa'iil waa dagaal culus oo in uu qarxi karo muddooyinkanbasaadaashiisu ay socotay oo iska ahaa wax la filayay laakiin cidna kama warqabin in sidan fudud uu ku bilaaban doono wakhti xaadirkan ha yeeshee hadda miiska lagu gurfeeyo dagaalada ee israa'iil waxaa saaran qorshooyin loo diyaarinayo sidii laysaga difaaci lahaa weerarada iiraan dhanka iiraan laftigooda waxaa miiska u saaran qorshooyin ku aadan sidii weerarada loogu xoojin lahaa israa'iil labada dhinac oo keliya maaha cidda wax qorshaynaysa sababtoo ah kani waxa uu u muuqdaa dagaal baaxad weyn oo xuduudaha ka tallaabi kara kaas oo ay ku lug yeelan karaan dowlado kale oo ka tiro badan ka awood badan kana hub badan labada dhinac ee ay hadda xiisaddu u dhexayso ruushka shiinaha iyo maraykanka waa xoogweynta caalamka ee laga baqayo in ay dagaalkan toos usoo so galaan markaas oo ay dhici karaan waxa hadda laga baqayo in ay dhacaan sidaasi oo ay tahayna saddexdaasi dowladood mid kasta waxay leedahay go-aankeeda oo ku xiran duruufaheeda sida gaarka ah u haysta iyo siyaasadaheeda ku jaango-an danaheeda qaaska ah bal aannu soo xiganno maqaallo ay daabaceen wargeysyada reer galbeedka qaarkood oo uu ka mid yahay new york times wargeysku waxa uu leeyahay ruushku marnaba xilligan ma doorbidayo inuu si toos ah ugu lug yeesho dagaalka ka bilowday bariga dhexe laakiin marka sheekadu ay halkaasi taagan tahay waxaa isweydiin mudan sabab ayadoo aanu ognahay in xitaa dagaalkan uu ruushku ka khafiifinayo culayska iyo cadaadiska ka haysta dagaalka yukrain uu kula jiro maxaa yeelay isbahaysiga neeto oo yukraine garab siinaya waxa ay mashquul ku noqonayaan arinta bariga dhexe sidaas oo kale waxaa halkan ugu jira dano isaga u gaar ah oo uu ku weyn karo ama uu ku ilaashan karo dagaalka maadaama uu saaxiib dhow la yahay iiraan sidaasi oo ay tahayna israa'iil laftigeed col lama uusan aan ha yeeshee danta ruushka ee bariga dhexe waxa ay kusii jiri kartaa in aan iiraan la waxyeelayn ama aysan dagaalka ku guuldaraysan sababta ugu weyne ruushka uusan u, u, u doonaynin inuu dagaalkan toos uga dhex muuqdo waxaa la dhihi karaa in uusan diyaar u ahayn culays iyo mashquul hor leh oo uu ku noqdo bariga dhexe isaga oo yukrain uu dagaal uga furan yahay weliba uu ku waayay hanti hub iyo ciidan fara badan welina uusan ka gaarin natiijo la taaban karo ha yeeshee waxa uu maslaxad uu ku nafisi karo uu u arkaa in dagaalka bariga dhexe uu muddo sii socdo xulafada naatana ay dagaalka yukrain kaga mashquulaan halkaas isagana waa ruushka uu keligiisii u gacan bannaanaado yukrain sidii uu doonana ka yeesho shiinaha ayaa isna la mid ah oo aan hadda u diyaarsanayn inuu dagaalkan toos ugu biiro maxaa yeelay waxaa hor taalla oo meel uu u dhaqaajiyo uu la-yahay arinta jasiiradda taiwan oo u dagaalamaysa in ay gooni ugoosato si ay Karan, banan, u noqoto qaran ka madax bannaan shiinaha sidaase darteed inkastoo shiinuhu uu yahay dowlad awood leh ciidan dhaqaale iyo dad ahaan oo hal mar uu kari karo in dhowr arin uu wada xalliyo laakiin marka dagaal laga hadlayo waxa uu wataa sha-nigiisa gaarka ah sidaas darteedna dowladna uma fududa in markiiba ay bartanka ka istaagto dagaal aysan ka war hayn qorshihii uu ku bilowday laakiin mid waa inaanu xasuusnaanaa ka qaybqaadashada dagaal keliya muhim ma ahan in ciidamo loo diro oo ay xabada ridaan waxaa looga qaybgeli karaa in dhinacyada midkood lagu taageero hubka iyo saanadda dhaqaalaha iyo waxyaabaha lamahuraanka ah aqalka cad waxa uu u sheegay israa'iil in maraykanku uusan ka qayb qaadan doonin weerar kasta aargoosi ah oo ka dhan ah iraan sidaasi darteedna israa'iil ay isku tashato joy baiden madaxweynaha maraykanka laftigiisii waxa uu madaxda israa'il u diray fariin ah in ay si taxaddar leh uga fiirsato tallaabooyinka ay qaadayso oo kuwa aan duuliyaha lahayn ah iyo gantaallo isugu jiro kruus iyo kuwa balastikada ah ayaa lagu riday israa'iil habeenkii axaddii kuwaas oo iiraan ay sheegtay in ay jawaab u ahayd weerar kowdii abril lagu qaaday qunsuliyadda ay ku leedahay dalka suuriya ilaalada kacaanka islaamiga ah ee iiraan waxa uu sheegay in weerarku uu ahaa mid lala beegsaday bartilmaameedyo gaar ah milatariga israa'iil dhankiisana waxa uu sheegay in israa'iil iyo dalal kale ay qabteen tubannaan gantaal oo ah nooca loo yaqaano kruuska iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn kuwaasi oo lagu qabtay inta badan meel ka baxsan hawada israa'iil iiraan waxa ay wacad ku martay in ay ka aargudan doonto weerarka lagu qaaday qunsuliyadda ay ku leedahay suuriya kowdii abriil ee sanadkan kaas oo lagu dilay toddoba sarkaal oo ka tirsan ilaalada kacaanka iiraan oo uu ku jiro taliyo sare oo iiraan ah israa-iil ayaynu ku eedaysay in ay fulisay weerarkaas laakiin israa'iil ma aysan xaqiijin mana beenin iiraan waxa ay leedahay weerarku intaas waa uu kasii kordhi doonaa kana ballaaran doonaa ilaa aynu ka naafayno cadowga tani waxa ay ka dhigan tahay in labada dhinac oo ay u dhexaysay cadowtooyo soo jireen ah oo dagaalladoodu ay iska ahaayeen in ay dhinacyo kale isu soo maraan in markan uu ka dhex qarxay dagaal toos ah adiga aragtiada maayay intaas ayaynu kusoo gunaanadaynaa warbixintan tan iyo muuqaalka xiga oo aannu soo diyaarin doonno waxaynu idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo amaano allah halkan waa itaal media